kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa arbaco taariikhdu waxay ku beegantahay 25ka bisha 11aad ee November sanadka 2020 qodobada wararka maanta idin heyna kuwada ugu waaweyn waxaa kamida madaxweyne farmaajo oo erga u dirsaday shirka murashaxiinta iyo ra'iisul wasaaro Roble oo ka qayb galaya shirka mucaaradka wararkii ugu dambeeyay shirka mucaaradka iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari oo ku biiray shirka muqdisho uga soconaya xubnaha murashaxiinta beesha caalamka oo kadib ka qayb qaadashada shirkii mucaaradka cadaadi saaraysa madaxweyne farmaajo xog cusub oo ku saabsan madaxweyne qoor oo aqbalay dalabkii murashaxiinta balse ku xiray hal shardi wararkeena kale waxaa ka mid ah cabdiraxmaan cabdishakuur oo sheegay in madaxweyne farmaajo uu doonayo inuu boobo doorashada dalka filla soomaaliya oo war ka soo saartay taageerada farmaajo ee dagaalka ethoobiya iyo dowladda ethoobiya oo ka hadashay ciidamadii ay kala baxday soomaaliya waa hagaag daawadayaal intaas aad daawateen hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn iminkana ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena youtube-ka xulashada wararka waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelinno idinkuna ad mahadsantihiin daawadayaal mar kale soo dhawaada wararkeena maanta waxaan ku bilaabayaa madaxweyne farmaajo ayaa erga u dirsaday sida wararku ay sheegayaan shirka midowga murashaxiinta sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka uu ka qayb galayo shirka mucaaradka ah iyadoo 4 maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimada ee muqdisho ay ku shirsanaayeen xubnaha mucaaradka ah gaar ahaan kuwa u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee soomaaliya 2020 ayaa haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo uu markaasi erga u dirsaday shirkaasi kuwaasi oo kaga qayb gala madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirkan oo siyaasiyiinta mucaaradka iyagu markaasi ballaariyeen isla markaana ay ka qayb galayeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida bulshada rayidka ah culimadooyinka haweenka iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wararkan helayna waxay sheegayaan in shirka ay ku soo biirayaan erga ka socda madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo ku maqan magaalada baydhabo ee xarunta ee kumelgaarka oo maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimada ee muqdisho isla markaana uu si toos uga qayb gali doono shirka mucaaradka ay ku leeyihiin hotel jaziira siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirkan ka qayb geliya gudoonka labada ee aqal ee baarlamaanka soomaaliya kaas oo markaasi naxiiso u sii yeelay shirka muqdisho uga soconaya murashaxiinta ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan dhinacaas iyo xukuumadda soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo isagu u dhow xubnaha mucaaradka maadaama uu kasoo jeeda deegaanada galmudug ee murashaxiinta ee magaalada muqdisho ku shirsan ay intooda badan u badan yihiin halkaas iyo galmudug maxamed xuseen roble oo isagu hore u sheegay in uusan doonaynin in uu ku milmo filla soomaaliya isla markaana uu noqonayo ra'iisul wasaare dhexdhexaad ah ayaa la filayaa inuu shirkan ka soo qayb galo taas waxaa caddaynaysa sida murashaxiintan iyagu shiraya ay marba mar ka dambeysa shirka u sii dheereynayaan waxaana shirkan horey ugu soo biiray gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiwali sheekh ibraahim muude kuwaas oo marnaba aan laga filayn inay shirka ka soo qaybgeli doonaan maadaama ay ahaayeen garabka midig ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana haatan warar soo baxayay sheegaya in roble uu ka mid noqon doono dadka ku soo biiri doona shirkan oo noqday mid dhexdhexaada isla markaana lagu xallinayo isqabqabsi ka dhashay guddiyada doorashada ee dhowaan magacaawday xukuumadda soomaaliya wararkii ugu dambeeyay shirka mucaaradka haddii aynu eegnana waxaa shirkaasi ku biiray gudoomiyihii hore ee golaha shacabka professor maxamed sheekh cusmaan jawaari iyadoo shirkana maanta uu galayo maalintiisii shanaad waxaa weli magaalada muqdisho ka soconaya shirka ay yeelanayaan midowga murashaxiinta dalka kuwaasi oo ay markaasi kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxaana shirka ku soo biiray afhayeenkii hore golaha shacabka professor maxamed sheekh cusmaan jawaari professor jawaari ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay murashaxiinta oo shirkoodu uu galay maalintii shanaad galinkii dambe ee shalayto ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo shirka balse ma dhicin oo waa uu sii dheeraaday kadib markii afhayeenka midowga murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed uu warbaahinta la hadlay xalayto isla markaantana uu sheegay in shirka uu sii socon doono waxa uuna tilmaamay in shirka la ballaarin doono isla markaantana ay suurtagal tahay in maanta lasoo gebagabeeyo
تن إيو شلي وحا مركاسي شرر إزدب تشوغا أي مركاسي يلن أيان مرشحين تا وحان شرر كودو كسو بيرا يي قيبها كلا دوان بلشد يي سيانسي كلا سيدو كلا حبناها بيش عالم كا أيا إيوغونا شلي تشركة كا قيب غلاي إنكستو عن لعدين غورتو لسوق بقبينو يي شركة دانا أفايين كي أوها اللي ميدو مرشحين تا وحا وشاق إن شركو أسيو سعون دونو إسلامرحان تانا إلا إي بر أي سورتقال تاي إن شركو أسيو سعودو ورمورتياتك شركاس كسو بيح دونا أيا أحميد إش آد لوغو هاين دونو إسلامرحان لغا دور سوق إيو دواق كسو ياري دونو مرشحين تا سوماليا وحا اسكو ديارين إسا دور شقو دو سوقو جرتا تن بارلمان كا يميد مدحوينا وحانا سعودو دغدقاق سياسة ديد أو كو آدن دور شداسي باشا عالم كدب مركي اي كقيب غشا شركي معاردك وحي عدادي ساري سا مدحوينها الدالك محمد عبدالله فرماجو شركة مرشحين تحلك مدحوينها سومالية اي مالين تيشانات كسعون اي مقالة مقدشو ايا وحالين عاسي انترنت كقيب غلي وكيلة باشا عالم ك وحانا باشا عالم كهاتني عدادي ساري سا مدحوينها الدالك محمد عبدالله فرماجو ايقو كو عدادين ايا انو وحكا بدل كسما ايو قديادة دورشاد اي دوان اي حكومة دي سومة عاوديب shirka ugu gudoomiyay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa murashaxiinta markaas la hadlay wakiilka gaarka ah hoggaamiyaha guud ee qaramada midoobay qabilsan Soomaaliya James Swan wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiirka dawladda Ingiriiska Ben Fender waxana dhamaantood ay haatan xiriir kala duwan la sameeyeen madaxweyne Farmaajo iyagoo ka dalbanaya in wax ka beddelo ku sameeyo gudiyada doorashada ee la isku qilaafsan yahay si dalka ugu dhacdo doorasho hufan wakiilada beesha caalamka ayaa murashaxiinta la wadaagay walaac ay ka qabaan doorashada ay qaban qaabinaysa dawladda federaalka iyagoo ku adkaystay inay doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo kalsooni ka haysta dhammaan dhinacyada kala duwan arintaasina ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo dhinaca kale waxa shirka murashaxiinta lagu casuumay ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagu shirka haatan qayb ka waxaana la filayaa in shirka maanta la soo gabagabeeyo inkastoo ay macquul tahay in shirka waqti kale oo dheeraad ah uu sii qaato maadaama markii horeba qorshuhu ahaa in 3 maalmood oo kaliya uu shirku socdo dhanka kale madaxweyne qoorqoor waxa uu aqbalay dalabkii murashaxiinta balse waxa uu ku xiray dalabka murashaxiinta hal shuruud madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa kulan uu markaasii habeenna koor la qaatay qaar ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku saabsan ee gudiyada doorashada sidaan ogaanay madaxweyne qoorqoor ayaa murashaxiinta ka aqbalay inuu bedelo gudiga doorashada xubnaha ku jira qaar kood balse waxa uu shuruud kaga dhigay in marka hore ay bedelaan maamulada kale ee dalka ka jira kulankan ayaa waxa uu daba socday kulan kale oo laba habeen ka hor ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxana la aaminsan yahay in qoorqoor uu markaasii ka dhabeyn doono ballanqaadkii uu sameeyay hadii shardigaasi uu fulo shuruuddan ayaa xubnaha qaar ee ku macneeyeen mid adag oo qoorqoor uga gol leeyahay inuu isagu markaasii arrinkaasi isaga aamuso oo aysan daacad ka ahayn Mr. Qoorqoor ayaa markii la doortay inkasta oo loo xaglinayo fila Soomaaliya waxa la rumaysan yahay inuu mararka qaar yeelan doono dhiranaan uu kaliis go'aan ku qaato hase yeeshee taas waxay noqotay mid markaasi lagu hungoobay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu boobo doorasho dalka ka dhacaysa hoggaamiyaha ee xisbiga wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu markaasi kamid ah murashaxiinta ku shirsan Muqdisho ayaa ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doonayo inuu doorashada dalka ka dhacaysa ee markaasi ka noqdo garsooraha koobaad ee doorashada oo aysan jirin cid kale oo la garsooreysa hadal uu ka jeediyay murashax ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka murashaxiinta madaxweynaha ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo mid loo siman yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale munaasabadan ugu baaqay madaxda ee maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxtooyada ay ku soo hareen Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda haddana la gaaray xilli ee danta guud ay waajib tahay in la ilaaliyo waxa uu xusay murashax Cabdiraxmaan in warkaasi wixii shakhsi ah la isku dul qaadanayo balse wixii danta guud ah loo istaago iyadoo danta guud loo istaagayana ay markaasi ee diinta Islaamka ah sidaasi qabto murashaxiinta shirka uga socda Hotel Jazeera ee Muqdisho ayaa kulankoodii waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maanta oo taariikhdu tahay 25 November 2020.
فيلا سوماليانا وحي كهذا شي ورأي فافيسي إثوب يكدب وفدقي مقدش السوق غريب إلا ورياديه كترسن مدحتويدا سوماليا إيا حقيجي إن مدحوين محمد عبدالله فرماجو وطاقير أموج يحولقال كعيدة مدى فدرالك إثوب ياي كوضان قوبالك تقريق يوغوي قدالك عسيب مدحوينها إيا شالي حرونتا مركز مدحتويدا وح وكلاكل مدى تليها أمنيق قران كإثوب يا كاسي او قرال كسو بحي وزارة داريمها ديباد إثوب يلغو شاقي إنو وربحين كسي إيا حولقالك سيدو كلا سفير كإثوب يا سوماليا جمال الدين oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu taageero iyo garab istaag u muujiyay hawlgalka ka socda wqooyiga gobolka ee Tigray ee dalka Ethiopia. Tani waxay iimaaneysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad xilka laga qaaday 19kii ee bishan maalin kadib qoraal lagu daabacay ciwaanka wasaaradda ee Twitterka kaasi oo lagu taageeray dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ee dalka Ethiopia. Ugu dambeyntiina dawladda Ethiopia ayaa ka hadashay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya iyadoo dagaal uu ka soconayo dalkaasi. Dawladda Ethiopia ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in ciidamadeedu ku sugan Soomaaliya ay kala baxeen gobolka Gedo sida ay horantii bishan ay ku warrameen ilo xog ogaala. Safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya Ambassador Jamaluddin oo wareysi siiyay markaas idaacadda VOA ayaa sheegay inay san jirin ciidamada Itoobiyaana oo ka baxay Soomaaliya isla markaana ka gudbay xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya. Jamaluddin ayaa ku dooday in ciidamadooda ku sugan gobolada Soomaaliya ay sahaydooda ka qaadaan hawlgalka ay markaas ka tirsan yihiin AMISOM balse ay u doontaan dowlad sida uu sheegay. Waxa uu xusay inay jiri karaan ciidamada Itoobiyaana oo doontay sahaydooda adam uu sheegay inaysan dawladda Ethiopia sahayd ciidanka ku sugan gobolka dalka u marin hawada balse ay u mariyaan dhulka isku soo wada doob. Dawladda Ethiopia ayaa wajahaysa dagaal ay kula jirto ciidamada Tigrayga ee daacadda u ah xisbiga TPLF iyadoona dagaalka marba marka dambeysa uu sii xoogaysanayo. Guud ahaan wararka aad kala socoteen maanta channelka xulashada wararka intaas ay ku dhayn yihiin wararka warar la mid ah intaan markala ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.